بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدعوينا جمهورية سومالا مدن موسى بيحري عبدي وحاو غسلق مدعتويدا وكوقا بلاي أروديهن محمد بختار شامع فارح سيرموي فارح ووهلني أروديهن عبدي آدن نقاية وورد دلك النيدرلاند وأي ساحبيهن مو فارح وإسنا وورد دلك إنجليسكا. gudiga cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa fadhi maanta oo salaasa yeesheen ka dooday isla markaasina si qoto dheer u falanqeeyay dalacsiin isugu beddel magacaabid iyo ansixin ay ku sameeyeen guddoomiyeyaal maxkamadeed garsoorayaal iyo dacwad oogayaal. guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ee maaliyadda dhaqaalaha iyo ganacsiguna waxay kulan xuguuraysay la yeesheen xubno ka mid a culimaadiinka magaalada Hargeysa. kulankaasina waxaa lagu naaqishay xeerka caymiska oo golaha horyaal. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaalilandna waxa uu safiir ka mid ah Yurub kala wareegay qalabka isgaarsiinta ciidamada Blayska. wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiguna waxa uu socdaal shaqo ku tagay isaga iyo wafdi uu hogaaminaya xarunta gobolka Snaag ee magaalada Ceer Gabo. dalalka Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa salaasadii maanta waxay si wada jira duqeymo cirka iyo madaafiic ay ku garaaceen bariga Congo, kuwaas oo lala beegsaday maleeshiyaadka taabacsan Daacish ee loo yaqaano Allied Democratic Forces ADF. dowladda Ingiriiskuna waxa ay dhaqangelisay amar jideynaya in qof kasta afsaab xidho si ay uga gaashaantaan nooca afraad ee xanuunka coronavirus ee la yidhaahdo Omicron. warkii oo fidsan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasiga madaxtooyada ku qaabilay orodyahanka Sermo Farax oo wehelinaya orodyahanka Cabdi Aadan Nageeye oo u orda dalka Netherland ama Holland oo ay saaxiibba yihiin Mo Farax oo isna u orda dalka Ingiriiska. kulankan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku qabilay orodyahanada caanka ah ayaa ahaa dhiirigelin uu madaxweynuhu u muujiyey labadaasi orodyahan, isagoo kula dardaarmay inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda tusaale fiicanna u noqdaan jiilasha soo koraya. sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu uga mahadnaqay magaca iyo sumcadda ay u keeneen dadka ku hadla afka Soomaaliga meel ay joogaanba, gaar ahaana shacbiga Soomaaliland oo uu ka soo jeedo orodyahan Mo Farax. ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku muuneeyey kuna maamuusay orodyahanada bilado abaalmarin ah oo ka turjumaya dadaalka iyo kartida ay muujiyeen, gaar ahaana magaca iyo sumcadda uga soo hooyeen dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guud ahaanba inta afka Soomaaliga ku hadasha. madaxweynuhu waxa uu ku soo dhaweeyey Sermo Farax dalkiisa hooyo, isagoo uga mahadnaqay in uu soo kaxaystay dalkana uu keenay saaxiibadiisii ay isku mihnada ahaayeen, oo ugu horeeyo Cabdi Aadan Nageeye oo isagu ah orodyahan kale oo caana una orda dalka Holland balse waqtigiisa fasaxa ku yimid jamhuuriyadda Soomaaliland. madaxweynuhu waxa kulankaasi ku wehelinaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, agaasimaha guuda madaxtooyada Maxamed Cali Bile, iyo guddoomiyaha xiriirka olombikada Soomaaliland mudane Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi. dhinaca orodyahanadana waxaa ku wehelinaya Mo Farax walaalkii Xasan Mukhtaar Jaamac iyo wiil uu dhalay Mo Farax iyo xubno kale oo muhiima. gudiga cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa fadhi maanta ay yeesheen kaga dooday isla markaasina si qoto dheer u falanqeeyay dalacsiin isku beddel magacaabid iyo ansixin ay ku sameeyeen guddoomiyeyaal maxkamadeed garsoorayaal iyo dacwad oogayaal. 20 garsoore ayaa waxaa lagu sameeyey dalacsiin iyo isku beddel, halka qaarkoodna loo magacaabay guddoomiyeyaal maxkamadeed. sidoo kalena 26 garsoore oo kumeel gaar aha ayaa laga dhigay garsoorayaal rasmi ah. gudiga ayaa sidoo kalena 10 dacwad ooge u dalacsiiyey ku-xigeenno xeerlaaliyaal gobol, halka guddigu ay ka aqbashay 5 xubnood oo u soo gudbiyey codsiyo ay ku dalbanayaan shaqa ka tagis.
جاست كلنا جودي قاعد دالدة يا حلال كي كقاضي قدومي محكمة رفعان كي جبل كأوضل قدومي محكمة جبل كتقدير قدومي محكمة دقمة دبر ما يا قدومي محكمة دقمة دبر عو هالك يا جودي حلك قدومي نما جبل كسول وانسعصي قدومي محكمة ده جبل كاسي كمل جارك ها عبناها جودي قاعد دالدة كلن كاسي كقريب قلا يا واحد كلا هاي نقدومي آدم حاتش علي أحمد محمد عمر جل حبين عبد القادر احمد محمود حبين ايو حسن احمد ادم حبين قدوسات كقولها وكيلدا سومالاند اي ماليه دقالها يا غنعسغا يا كلن حقوريس waxay la yeesheen xubno kamid culimaa uddin ka magaalada Hargeysa iyo kulan kaasina ku naaqishay xeerka caymiska oo gola hor yeela gudoomiy kuxeenka gudiga maaliyada dhaqaalaha iyo ganacsiga xiliban barxad maxamed hurre ayaa markii kulankaasi dhamaaday warbaahinta u sheegay in labada dhinac isla gorfeeyeen xeerka caymiska iyadoo laga saarayo xeerka waxyaabaha aan ku haboonayn arrimaha shariicada iyo diinta waxaana culimada ku baraarujiyay kuna booriyay ka qayb qaadashadooda falanqaynta xeerkaasi gudoomiyaha gudoosaadka shariicada dhaqanka iyo qoyska ee golaha wakiilada Soomaaliya xiliban axmed adayb ku cadeey oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in culimadani ay ugu yeedheen in ay ka qayb qaataan dib u sixidna lagu sameynayo iyadoo laga saarayo xeerka waxyaabaha ka soo jeeda diinta waxana uu sheegay in culimadani soo jeediyeen talooyin wax ku ool oo muhiim ah oo la xidhiidha shariicada Islaamka iyo sida ay u waafaqso caymiska iyo shariikadaha ka shaqeeya geesta kala Sheikh Cabdiraxmaan Axmed oo u hadlay culimada kulankaasi ka qayb gashay ayaa sheegay in gudigaasi ay u gudbiyeen talooyinka ay u arkaan inay waafaqsan yihiin shariicada Islaamka iyo in la isla saxo waxyaabaha aan ku haboonayn soo sheegay in uu rajaynayo marka xeerkaasi golaha dib loogu soo celiyo in goluhu tixgeliyo wax ka beddelka xeerkaasi gaar ahaan arrimaha la xidhiidha shariicada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaayn axmed ayaa safiirka midowga yurub kala wareegay qalabka isgaarsiinta ciidamada bilayska qalabkani oo ah isgaarsiinta ay isticmaalaan ciidamada bilaysku iyadoo ay adeegsadaan dhammaan bilayska adduunka oo dhan waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ku wareejiyay ambassador Tinta Intelman safiirka midowga yurub wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland mudane maxamed kaayn axmed ayaa uga mahadceliyay safiirka iyo midowga yurub garab istaagga weyn ee ay u muujiyaan ciidamada bilayska Soomaaliland wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga mudane Saciid Isluub Maxamed iyo Ufti oo hoggaaminayo ayaa maanta socda shaqo waxay ku tageen xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceer Gaabo waxa warbixintan magaalada Ceer Gaabo nooga soo duray wariyahayga Cabdirasaaq Xaji Axmed waxaana soo dhaweynta wasiirka iyo waftigiisa ka qayb qaadanayay maamulka gobolka kan degmada Eerigaabo madax dhaqameed haween dhalinyaro mas-uuliyiinta iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddiisa mayorka degmada Eerigaabo mudane Ismaaciil Haaji Nuur mayorka degmada Meed madax dhaqameed qaar ka mid ah laamaha dowladda dhalinyaro haween oo halkaasi hadal ka jeediyay ayaa aad u soo dhaweeyay wasiirka iyo waftigiisa sheegayna inay aad ugu faraxsan yihiin imaantika wasiirka iyo waftigiisaba wasiir soo dhawow adiga iyo wasiir kula socdaaba halka waxa jooga maamulkii gobolka iyo degmada waxaan leenahay wasiir ku soo dhawow degmadii Ceer Gaabo oo odayaashii iyo maamulkii iyo waayeelkii dhammaantood ay halkan diyaar kugu yihiin halkan saaka waxaan u nimi soo dhaweynta wasiirka Saciid Suluub iyo waftida uu hoggaaminayay uu helisa wasiir waa ku soo dhaweynaynaa degmadii Ceer Gaabo aan kugu soo dhaweynaynaa ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka Maxamed Khaliif Nuur iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Master Saciid Suluub oo aad uga mahadceliyay soo dhaweynta loogu sameeyay magaalada Ceer Gaabo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Jamhuuriyadda Soomaaliland wasiir Saciid Suluub oo maanta ku soo dhaweynayna gobolkii Sanaag gaar ahaan degmada Ceer Gaabo caasimadii gobolka ah waxaan leenahay wasiir soo dhawow waxaan ku leenahay wasiir aad baan ku soo dhaweynaynaa taariikh weyn baad ku leedahay gobolka kolba wasiir Suluub saleel uma socday sahay buu sidaa weerar Sanaag yiraahdaan marka waxaan leenahay wasiir soo dhawow cid kasto halkan timo halkan u timo soo dhaweynteeda uga mahadnaqayaa waan idin salaamayaa anigu waxaan u socday kormeer hawleed oo ku saabsan shaqadayda wasaaradda ama kalluun ha noqoto ama xanaana xoolo ha noqoto xagga kalluunka iyo dekedda iyo halkan hawshii waxaan ka qaban karaa oo socona gobol ahaan
waxaan ka mahadnaqayaa kalena aad ugu farxaysaak ciidan weyn oo iyadoo midaysan oo ciidan ku dhex jirin oo balaaya jirin markii ugu horreysay aan ku farxo ayna soo dhaweysay horumarka hadlaysa ka hadlaysa dantooda waa guul la gaaray xukuumaddan maanta jirtaana ay sabab u tahay waa Cabdirasaq Xaaji Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaad ayaa si rasmi ah uga furay magaalada Burco kulanka sanadlaha ah ee dib u eegista iyo qiimeynta waxqabadka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee sanadka 2022 iyo qorsheynta sanadka 2022 waxaa jidkaasi ka qayb galay wasiirka xigeenka wasaaraddaasi agaasimaha guud agaasimo waaxeedyada wasaaradda horumarinta caafimaadka duqa magaalada Burco iyo saraakiilka socotay hay'adaha ay wada shaqeyntu ka dhaxayso mayorka magaalada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo kulankaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay kulankani sanadlaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka uga furmay magaalada Burco sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Xargeeyay ayaa wuxuu sheegay in sanadkii saddexaad oo xidhiidh ay qabteen kulankani dib u eegista iyo qiimeynta waxqabadka wasaaradda caafimaadka wasiir kuxigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka mudane Liibaan Yuusuf Ismaan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka soo dabaalatay duruufo siyaasadeed kuwa dhaqaale iyo kuwa caafimaad oo COVID-19 ka mid yahay waxaanu intaasi ku daray in xaaladahaasi lagaga soo gudbay qorshe hoggaamineed iyo iskutashi bulsho wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadi oo gabagabadii ka hadlay furitaanka kulankaasi sanadlaha ee dib u eegista iyo qiimeynta waxqabadka wasaaradda horumarinta caafimaadka sanadka 2022 iyo qorsheynta sanadka 2022 ayaa waxa uu sheegay in shirku uu si dhab ah diiradda u saaray waxqabadyadii sanadkii tagay hirgalay caqabadaha yimid iyo dejinta qorshe cad oo sanadka soo socda lagu hawlgali doono waxaana uu soo jeediyay ka qaybgalayaashii shirkaasi in ay ka soo dhalaalaan waa jibaad koryaal mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa maanta bilowday olole cashuur qaadisa kaasi oo laga samayn doono degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ololahani waxaa ka qayb qaadanaya shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa kuwaasi oo loo diyaariyey diraysyo u gaar ah iyo kaadhadhka aqoonsiga dowladda hoose iyadoo cashuurtana laga doonayo cid kasta oo ay ku waajibtay maadaama uu sanadkan yahay gebagabo mayorka caasimadda Hargeysa mudane Cabdikariim Axmed Mooge oo saaka kala diray kooxo loo diyaariyey cashuur qaadista caasimadda Hargeysa waxa uu bulshada ugu baaqay inay soo bixiyaan cashuurta isla markaasina ay joogteeyaan cashuur bixinta si wax looga qabto mayorka ayaa waxa uu sheegay cidii diida ee iska bixin weyda cashuurta ku waajibtay inuu jiro sharci qabanaya oo lagula xisaabtami doono mayorka caasimadda Hargeysa mudane Cabdikariim Axmed Mooge waxa uu fariin u diray dadka gaadiidleyda ah ee ka dhex shaqeeya Hargeysa gaar ahaana tagaasida waxaana uu sheegay in loo sameeyey xaashida cashuurta dowladda hoose lagala rabo taksi kastaaba inuu bixiyo cashuurta dowladda hoose wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland ayaa magaalada Boorama waxay ka furtay tababar la siinayo wariyayaasha wasaaradda warfaafinta gobollada galbeedka Soomaaliland tababarkan oo socon doona muddo 2 bisha waxaa ka qayb galay barasaabka gobolka Awdal Maayirka degmada Boorama iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta isuduwayaasha gobollada Awdal iyo Gabeel Abakar Xasan Caafi iyo Ayaan Laxaaji ayaa waxay soo dhaweeyeen tababarkan kor loogu qaadayo aqoonta wariyayaasha iyagoo tilmaamay in tababarkan uu yahay mid casri ah isla markaasina wax ka bedeli doono qaabka ay wariyayaashu ay u qaadaan wararka iyo barnaamijyada agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jaamaca Awil Nuux ayaa waxa uu sheegay in tababarkan uu yahay mid casri ah isla markaasina wax ka bedelaya hanaanka shaqo ee warfidiyeenada gobollada galbeed ee Soomaaliland isagoo ugu baaqay ka qaybgalayaasha tababarka in ay ka faa'iidaystaan tababarkaasi madaxa xiriirka gobollada ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Axmed Cabdillaahi Shabeel madaxa wararka ee TV-ga qaranka Xasan Maxamed Muuse iyo madaxa tababarada ee waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Caqli Hadi ayaa iyaguna waxay sheegeen in tababarkani uu ahmiyad weyn u leeyahay ka faa'iidaystayaasha isla markaasina uu kor u qaadayo aqoonta iyo xirfadda ay u leeyihiin warsamaynta iyo barnaamij qaadida ayaa ugu baaqay warfidiyeenada ka faa'iidaysanaya inay weelayaan aqoonta ay ku baran doonaan tababarkan
برسابك قبل كأود المحمد أحمد عالم تيم برأي مايرك الدقمة بورما محمد أحمد ورسمة أي واحد شيئا إن قبل يدقمهان أي سود دوين يا نتابركن كاسو أي تلمامين إن أهمية دي سلي هاي يقول شيئا إن أي ود شقيوين أي لليهن وزارة دور فافنت سومالي لاند وحنا يقول ما هاد غير مسؤولين ت وزارة دور فافنت دقن كي وعجلين تا تابر كاسي أي سو أقاسمين أي قط هلاجلين قبل هذا قلب بيد سومالي لاند warkaasi waxaad kala socotaan radio hargeysa codka jamhuuriyadda somaliland dalalka uganda iyo jamhuuriyadda dimuqraadiga kongo ayaa salaasadii maanta waxay si wada jir ah ay duqeymo cirka iyo madaafiic ay ku garaaceen bariga kongo kuwaas oo lala beegsaday maleeshiyaadka taabacsan daacish ee loo yaqaano allied democratic forces adf sida ay xaqiijiyeen labada wadan afhayeenka ciidamada uganda falafiya ayaa waxa uu sheegay in aanay weli faahfaahin ka bixin karin weeraradaasi balse ay diyaarinayaan soo gudbinta macluumaadka la xidhiidha duqeymahan sidoo kale afhayeenka xukuumadda kongo patrick muyaya ayaa qoraal uu ku faafiyey bartiisa twitterka waxa uu ku sheegay in howlgalkani uu maanta si rasmi ah u bilaabmay isla markaasina ay beegsanayaan fariisimada kooxaha argagixisada ee labadaasi dal ka howlgala daacish ayaa sheegtay in xubno ka tirsan oo ku sugana dalalka uganda iyo kongo ay ka dambeeyeen weerarkii kambala ee 16-kii noofambar lagu qaaday 7 qof oo ay ku jiraan 3 isqarxiyey isla markaasina ay ku dhaawacmeen 10 qale maalintii isniinta ayaa jamhuuriyadda dimuqraadiga kongo ay diiday in ay ogolaato howlgallo wada jir ah oo ay uganda la samayso si ay u baacsato kooxda adf iyadoo ku adkaysatay in ay wadaagayaan oo keliya xogta hase yeeshee tallaabadani ayaa hadda u muuqata mid ay isku raacsan yihiin labada dal dowladda waddanka ingiriiska ayaa maanta waxa ay dhaqan gelisay amar jidaynaya in qof kasta afsaab xidho si ay uga gaashaantaan nooca afraad ee xanuunka coronavirus ee la yidhaahdo omicron ra-iisul wasaaraha ingiriiska boris johnson ayaa waxa uu sheegay in qof kasta halkiisa ku camal falo tilmaamaha caafimaadka caalamiga waxaana uu tilmaamay in dadka safarka ku imanaya dalkaasi ay laga maarmaan tahay in ay sitaan shahaadada caafimaadka ee coronavirus fayraska cusub ee la yidhaahdo omicron ayaa la sheegay inuu aad uga saameyn xun yahay noocyadii hore marka laga eego dhinaca fiditaanka degdega ah madaxweynaha shiinaha ayaa waxa uu sheegay inuu afrika ku maalgelin doono 3 sano ee soo socda $10 billion. Madaxweynaha Shiinuhu waxa uu sheegay inay maalgelin doonaan 10 warshadood oo waaweyn si shaqaabuur loogu sameeyo dalalka Afrika. Waxa uu tilmaamay in dalkiisu samayn doono wax kasta oo uu ku hanan karo saaxiibtinimada dalalka Afrika. madaxweynaha lubnaan ayaa wada hadal kula yeeshay magaalada dooxa amiirka qatar sheekh tamiim bin xamed tamiim ayaa u diri doonaa wasiirkiisa arrimaha dibadda maxamed bin cabdiraxmaan attani si uu ugala hadlo sidii taageero loogu fidin lahaa beyruud sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada lubnaan amiirka qatar sheekh tamiim bin xamed attani ayaa kulanka ula qaatay madaxweynaha lubnaan kadib sheegay in qatar ay diyaar u tahay in ay dalka lubnaan ka caawiso dhinacyada ay dhibaatadu ka haysato si uu dalkaasi uga gudbo xaaladaha adag ee saameynta ku yeeshay nolol maalmeedka shacabka lubnaan madaxweynaha lubnaan ayaa odhankiisa waxa uu sheegay in taageerada qatar ay siiso lubnaan ay tahay mid ku dayasho mudan waxaana uu soo dhaweeyey dadaalka qatar ay ugu jirto maalgelinta mashaariicda horumarineed ee lubnaan
wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Gerald Darmanin ayaa waxa uu caddeeyay in Faransiisku soo jeedin doono heshiis cusub oo dhexmara midowga Yurub iyo UK si loo xaliyo arrinta taagan ee muhaajiriinta sharci darrada ah. Warku waxa uu taasi ku darayaa in ra'iisul wasaaraha Faransiisku Jean Castex uu warqad u qori doono ama warqadaasi uu qorayay maanta oo salaasa ahayd digiisa Ingiriiska Boris Johnson oo ay ku jirto tafatirka hindisaha Faransiiska. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Darmanin oo shir jaraa'id ah maanta ku qabtay magaalada Paris ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhammaaday kulan uu shir guddoominayay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo lagu gorfeeyay socdaalka aan caadiga ahayn. Kulankan ayaa daba socday kadib dhacdadii dooni degtay toddobaadkii hore oo galaafatay nolosha 72 qof. Warkii aad kala socoteen Radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland, dhageystayaasha qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xiriirayow, waa nagayntaasi. Warkan warka xiga haddii ala yidhaahdo waxaad idiin soo gudbin doonaa insha allah bismillaahi kariim, haddii allah wada leh inagu simo saacaddu markay tahay 10:20. Hase ahaatee.